dadkaasi ayaa ka soo cararay wixii ay haysteen oo dhan, taasi oo keentay inay sii adkaato xaaladooda nololeed iyadoo aanay jirin wax gargaar ah oo ay helaan. Dadkaasi ayaa dalbanaya in loo celiyo tuulooyinkoodii si ay ugu suura gasho inay mar kale ay wax soo saartaan, gaar ahaan beeraha. Magacayga Cabdi Aadan Ibraahim Buuro waaye. Waxaan kusoo barakacnay meel Shan la yidhaahdo oo maaragtay bariisha agagaarkeeda ah. Cabdi Aadan Buuro waa nin hore u ahaa beeraley oo haatan ku nool xarun Barakac. Waxa uu sheegay in haatan xarunta Barakaca ay ku jiraan ay ku dhibaataysan yihiin halka markii hore ay wax soo saaran jireen. Hoolo ma qabanay, wax eri iyo waxaasaan haysanay, beeraley ahayn, laakiin beeraan iska tacban jirnay, beerihii abaaraha ku dhacday. Marka aan dabana maaragtay olaana galay, beeraley ahayn, beerihiin waa abaarsadeen, waraab ma ahan, maaragtay beer waraab ahayn oo beer baadi ah waay, waraab ma jiro. Marka roobaan sugayna, roobkiinu maaragtay cash ma ahan. Haddana waxaaba olaa saas waa qariibayn qoryaan maaragtay aan gadanayna meelaha wax noogu gadmaayo dhibaata. Waxnoo dhiman male adiga aaqdama talcalaanka nimid meeshaan maaratay kaa meeshaan ahaa labadaan habeen meeshaan baryo haynaa meeshaan kasoo qaxnay. Sidoo kale Maxamed Cabdi oo beeraley ah kuna nool xerada Barakaca Limoni ee Muqdisho waxa uu sheegay in beerahooda iyo dhulkii ay qodan jireen ay kasoo barakiciyeen abaaro iyo dagaalo. Beeraha fala jiri, badala tacbi jiri, sasana tacbi jiri, galeya tacbi jiri, adiga wax badanaa meeha ku samey jiri. Wixii biyo la'aana ku dhaceen, roob la'aana ku dhacday, dagaalaa ku dhaceen, wax rafada meesha nagu muuqda. Marka beerta noo baxda, xoolaha laga sameyn jiray, marka xoolaha laga sameyn, beer hela tacbuq la gaara, xoolihii hal lagada jiray, ilaa fasal laga gaara, xoolihii hal una jiray. Xoolihii waa dhammaadeen, hadda biyo ma laha, cooskii la sii lahay ma laha, wuxuu yaal ma laha. Anigii yaa khatar ku suganba. Xoolihii hal oo helaa marka berkood abaarta dhammaysa. Hadda waxaan codsaynaynaa si degdeg si wax lanaga sii, oo meesha gacan lanaga qabta. Ha u baahanahay.